hay'adda duurista iyo maamulka madaarada Soomaaliland ayaa maanta waxay ku wareejiyeen gudiga gurmadka suuqa waaheen lacag gaaraysa 700,000 oo doolarka Mareykanka ah taasoo qayb ka ah lacag 100,000 oo doolar ah oo hore ay u ballan qaadeen hay'adda iyo sidoo kale shirkadaha la shaqeeya maareeyaha hay'adda duurista hawada Soomaaliland Cumar Sayid Abdullahi Aadan ayaa faahfaahiyay lacagtan qadarkeeda iyo sidoo kale ka qaybgalkooda dhinaciisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Sultan Ahmed Hassan Jaamac oo ka mid ah gudiga gurmadka suuqa waaheen kaasoo si weyn ugu mahadnaqay hay'adda duurista ee Soomaaliland isagoo ku amaanay xilkasnimada iyo dadaalka dheeriga ah ee ay ku sameeyeen isla markaasna ay ku soo uriyeen lacagtan aad ka u tirada badan Maxamed Xasan Daacad CBA Hargeysa maareeyaha hay'adda duurista hawada Soomaaliland Cumar Sayid Abdullahi Aadan ayaa faahfaahiyay lacagtan qadarkeeda iyo sidoo kale ka qaybgalkooda waxa halkan nagu soo booqday xafiiskayga gudida taakulaynta masiibada suuqa waaheen oo ay marayaan gudidii xubno ka mid ah halkan oo aan ku wareejinay lacag dhan 700,000 oo doolar oo ka mid ah lacagtii ay ballan qaaday hay'adda duulista madaarada Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo shirkadaha diyaaradaha ee ka hawlgala waddanka taasoo ahayd 100,000 oo doolar ayaa 700,000 koobaad aan ku wareejinaynaa dee masiibada suuqa waa ahayd masiibo weyn bay ahayd ummadeenu guud ahaan iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba dhammaanteed arrin taabatay bay ahayd oo dadkoo dhan ay maaratay ka qayb qaateen hay'adda duulistuna waxay ka mid tahay uun hay'adahaas iyo ummadda muslimiinta ee runtii ayaa arrintaasi damaqday annagoo la qaybsanayna dhibaatada shacabiga suuqa waaheen ayaanu annaguna intaa kaga qayb qaadanaynaa waxaan u mahadcelinaa dhammaan shirkadaha diyaaradaha ee soo bixiyay lacagtan kuwa maxalliga iyo kuwa caalamigaaba aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelinaynaa guddidana waan uga mahadcelinaynaa qaabka sida wanaagsan ee had iyo jeer isaga xil saareen iyo juhdiga ay geliyeen hawsha iyo masiibada ee dadka dhibaataysan iyagana waxaa leenaya ilaahay jasaayigiina hayd ka waraabiyo dhinaciisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Sultan Ahmed Hassan Jaamac oo ka mid ah gudiga gurmadka suuqa waaheen kaasoo si weyn ugu mahadnaqay hay'adda duurista ee Soomaaliland isagoo ku amaanay xilkasnimada iyo dadaalka dheeriga ah ee ay ku sameeyeen isla markaasna ay ku soo uriyeen lacagtan aad ka u tirada badan annagoo gudiday culimada iyo ganacsatada ee gargaarka suuqa waaheen oo ay maanta halkan saddex xubnood joogaan oo magaranaysay Ismaaciil oo gudoomiye ku xigeenkii gudida iyo Dr. Sheikh Ciise iyo aniga Sultan Axmed Xasan Jaamac waxaanu aad iyo aad ugu faraxsanahay inaanu kala wareegno hay'adda madaarada Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo diyaaradaha ka hawlgala lacag dhan 700,000 oo doolar 100,000 baa ku qorayd 700,000kaasi sii horumariyeen 30,000kiina biidnillaah waa ka daba keenayaan waxaa halkan maareeyihii iyo maareey ku-xigeenkii ayaa lacagtan ugu wareejiyey waanu ka gudoonay waanan u ducaynaynaa waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo hay'addana ha barakeeyo shaqaalada ha barakeeyo madaxdeeda ha barakeeyo Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaaliland iyo ummadda Soomaaliland ee samafalka magaranaysay ku soo gurmaday iyo ummadda Soomaaliyeed iyo wixii Islaamka ka qayb qaatayba Ilaahay subxaana wa tacaala qabaal mariyo Maxamed Xasan Daacad CBA Hargeysa